kusimahan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweynu ku xigeenka dowladda Puntland mudane Ahmed Cilmi Cismaan Crash ayaa maanta oo zabdi ah shir gudoomiyay shirka amniga dowladda Puntland shirka oo looga hadlay intiisa badan xoojinta amniga guud ahaan Puntland iyo dardargelinta hawlaha lagu baacsanayo kooxaha Al-Shabaab madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland mudane Ahmed Cilmi Cismaan Crash ayaa faray saraakiisha ciidamada qalabka sida in ay feejignaan dheeri ah sameeyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada saraakiisha ciidanka iyo mas'uuliyiin kale Muqtar Cabdi Aadan Real TV Muqdisho dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed